مدحوينها الصومالي لان موسى بيحي عبدي وقدبت كتشيدين ايي حسكي مانتا لوقب تاي اللا باتن قورا دي كسوريك تاي مركي لا اساسي حسبيك كلمية ولا باتن شرسدي ايا واحو مدحوينه هالكاسي كاها اللي قدب الدورة سيقارا واحان ودرستاقي دورنا قدبكا اهلنا سياسة الدلقة واحو سيوين قد واقي مدحوين موسى بيحي عبدي ان لفر ايو ارورادا ايا اصحاب تا سياسة دا اساقو تلمامي ان لفرين ايو قوان كي محكمة دا سري الصومالي لان واحو سيوين باقو قدر اي حسبي يضا معارض كاي يضل كاي سقوط المامي إن حلقة اعتمادو وحسبك كل مية وهو كان سميدو نصيدو قرنو وديار قروبو يوينو نقضو قرور كميل قارا مدحوين موسى بيحي عبديو قضو بغاسي سوينو درستاقاي وحاو شاقاي إن كلان كي دوان لفيلا يينا ياشان مدحوين هاي حسب يضا معارض كاي دلقو ونقل يميدا يحسب يضا الدلقو كو كل مان مرق هوري سيدو هذا القول ديقاي وحالي لا يها تنو سوينو قوقو ديي إن الشرعيقا لدبقا يقوا أنك محكمة سرين اللفلين يو مدحوين موسى بيحي عبدي وفرين أدق أدري حزبية معارض كاي دلقة ما تا حزبية معارض كا وإحنا نريد ولا يدي هل قدوة مبارة أقوش يا قرقة دور شويك يا شرع يا فرنتيس يا إدارتيس وحي سارتا هاي مدحوينة دستور كا ساي وحي هاكا كقل دماء وحالورها عياوة مدحوينها أو إن بيش بدلو قيكرا maanta waxa yaala go'aankii maxkamadda sare in ururadii la furo anigu go'aanka maxkamadda sare si sharaf leeyahay fulinku taagay waxa isaguna ka horeeyay sharci oo yaala waynu ku muranay maxkamadda la geeyay furi bataal maxkamadda sare waxay soo gudbisaa intaas oo dira oo naf leh aadmi ah oo qisaas garay oo loo qisaasayo qoraa qabay soo martaa waxay u tiraa furi waa furiyaa sharci go'aan siyaasadeed si aan u furi karin waa la furiyaa waa la furiyaa hay adaha dawladda ee arrintaasi hawl ka soo gasho tu nabadeed tu sharci tu taro waxaan ka codsanayaa inay maxkamadda furinteeda la wada gala toogsado oo aanay muddo ugu dheeraan waqtigooda la furo kaasi waa ta xisbiyada doorashada madaxweynuhu hadda maalintii alla hadda ayay labada golba u sheegay madaxweynaha dusha ka saarantay waa inaan fuliyaa hadday dadanaana lagu eedeeyay maxaa fuli weyday waxaan uga jawaabayaa qaranka maxaa loo fuliyaa hadday dadahay bini aadmana uu sawaad dhici kara iyadana waxa loo raacayaa sharciga qaranka xisbiyada mucaaradku sharciga gacanta kuma qaadan karaan sharciga isboor taagi karaan waxay tirsanayaan sifo sharciga u tirsanayaan laakiin dood ma gali karaan furinta sharciyada taana waxaan u furayaa xisbiyada sharciga ku dhaqmaan wada hadal iyo wada xaajood sidaan bala qaaday maxamedka ay waa jooga gudoomiyaha xisbiga waxa uu sii hayaa iyo gurgaanka uu dhameeyay wii kala soo socdo waa inuu kulanka kooban dhaca ee xisbiyadu oo aan soo dhaweeyaan waxyaalaha ka dhiman ee soo afkaray ay dhexda ka dhexeeyeen dhammaya xisbiga sharciga gacanta ku qaadan maayo kulmiye munaasabadaha qaranka tii tribuunka inta xafladda cadeeyaa qaranka calankiisana ma soo qaato si gaar ma uga sheegto xisbiyada kale waa nagu dul qaadanay laakiin qaranimada waa ku dhuf hadday gaari waayaan sharci mala mari doonaya ku diyaacbeen aad iyo aad baan uga hadlayaa kulmiyo oo dhan meelay joogaanba inta maanta halkan waqtigooda fadhiday waxaynu waynu ku dhammaysanay waxaynu inoo hadhana waa dhammaysanaynaa kulmiyo wuxuu diyaar u yahay maalintay dhaawaaqdo guddida weerarada fulaysaa inuu noqdo xisbi ku meel gaar ah oo ururada soo socona tarta wuxuu ka filayaa oo laga sameeyaa iyagoo buuq iyo qayro samayn qaran kara aan khalkhalgarin labada xisbiya kalena inay sidaa baa sharcigu sidoo yahay haddii aan bari waayo sharci bay jiriyeen sharci bari la tigsanayaa dhibaato ma jirto aad iyo aad baan mahadsantihiin qoladii xidigihii iyo baan iyo xisbiyadii qoladii hore xisbiga kulmiye aasaaskeeda lahaa cabdifaraash iyo kooxdiisina waa mahadnaqayaa maanta in badan baa fadhideen waqtiga anaga qaadanay na dhegaysta marmar bay deesay cabdisaa yeelaane aad iyo aad mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa maxamed cali xaashi talafishin qabadcas magaalada hargeysa dahab shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaarada yurub abka dahab shiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto
sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhexdiri karta goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta. Waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.